waxaan runtii farxad noo ah maanta anoo matelaya dhammaan Bristol kuwa jooga iyo kuwa maqanba inaanu hawsha maanta goobjoog u nahay maqashiinina dhammaan intii tifida ka daawan doonta inaanu maanta wareejinay lacagtii waxaanu haddana maanta rugta ganacsiga aanu ku wareejinaynaa lacag loogu talagaray suuqii masiibadu ka dhacday waaheen lacagtaa qadarkeedu waa ka jeega ku qoran waa 26,523 akoontka waxay ku soo dhacday guddiga taakulaynta oo ay ku jirtaa waa ka guddoonay waanu mahadnaqaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliland ee Bristol degan jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee cariga dalka Ingiriiska ayaa deeq lacageed oo dhan 26,523 filis soo gaadhsiiyey guddiga gargaarka iyo taakulaynta suuqa waaheen ugu horreyn waxaa deeqdaasi lacageed ka warbixiyey mas-uuliyiin ku hadlaya afka jaaliyadda magaalada Bristol oo faahfaahin ka bixiyey deeqda lacageed ee dhan 26,523 filis ay soo gaadhsiiyeen guddiga lacagtaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa waaheen ilaahay baa mahadla ilaahay halkaas ku keenay maanta ee fududeeyay hawsha muddo dheer soo socoteen soo wadnay inaanu maanta goobjoog ka noqono inaan hawsha wareejino oon goobjoog ka ahano intii aniga magacaygu waa Maxamed Cismaan Sheekh waxaan ka tirsanahay magaalada Bristol waxaan muddo dheer ka soo shaqaynaynay hawshan inkastoo aanu doonaynay qadarkan soo dirnay inuu ka bato haddana wixii ilaahay qorun baa la helayaa hawsha waan ku guuleysanay waanu soo dirnay waxaan ku wareejinay hawsha toos loogu soo diray odayaasha guddoomiyuhu ka mid yahay iyo odayaasha kaleba ee suuqa waaheen ka wakiila waxaan runtii farxad noo ah maanta anoo matelaya dhammaan Bristol kuwa jooga iyo kuwa maqanba inaanu hawsha maanta goobjoog u nahay maqashiinina dhammaan intii tifida ka daawan doonta inaanu maanta wareejinay lacagtii qadarkeedu 26,523 iyo 15B taasoo noqon doonta inay wax ka tari doonto dhibaatada weyn ee masiibada ah ee suuqa waan ka dhacday waxaan marlabaad mahadcelinayaa Allaha weynay maanta sukeen keenay waxaan mahadcelinayaa odayaasha hawshan wada ee guddida suuqa waaheen dhammaanta iyagoo isku dhan waxaan mahadcelinayaa dhammaan odayaasha reer Bristol ee halkan goobjoogka maanta waa maalin salaasa ah 12 July 2022 ama 2022 waxaanu joognaa rugta ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland annaga oo ah group dhalinyaro iyo odayaalba isugu jira oo ka yimid magaalada Bristol ayra ee cariga UK ku taala alxamdulillaahi rabbil caalamiin waddanka annagoo u nimid arrimo noo ah private waxaanu haddana maanta rugta ganacsiga aanu ku wareejinaynaa lacag loogu talagaray suuqii masiibadu ka dhacday waaheen oo ah tabarucaad ay soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliland ee Bristol UK lacagta qadarkeedu waa ka jeega ku qoran waa 26,523.15 oo doolarka Mareykanka ah waxaa ilaahay mahadiya oo marka hore u mahadnaqaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala ina karasiyay inay hawsha isku soo dibaridno intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa dadkii badnaa ee reer Bristol ee tabarucaadkaas oo bixiyay oonu ilaahay aan uga barayno in uu wax ka khayr badan ugu bedelo waxaa halkan nagu soo dhaweeyay oo noo sheekeeyay oo from A to Z nooga sheekeeyay waayaha uu ku sugan yahay suuqaasi iminka iyo sida uu balaanku yahayba ilaahay khayr ka siiyay Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha loo xilsaaray inuu lacagta sidan oo kale ah non governmentalka ah uu isaga iyo tiimkiisu ay ururiyaan Farxaan shalay baanu aad u sheekaysanay aniga iyo tiimka Bristol ka yimid waanu nooga sheekeeyey halka uu xaalku maray alxamdulillaah warar aad u fiican oo lagu farxana wuu noo sheegay dhinaca kale guddoomiyaha guddiga gargaarka iyo taakulaynta suuqa waaheen ganacsade Farxaan Liibaan ayaa isaguna ka guddoomay deeqdaasi lacageed ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee cariga dalka Ingiriiska annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa waaheen waxaa halkan maanta nala jooga walaalaha tiradooda arkaysaan oo ka socda Bristol waa guddidii lacagta ka soo ururiyey muxuu ahaa shacabiga Soomaaliland ee ku nool magaalada Bristol lacagta halkaa ka muuqata $26,523
account ka waxay ku soo dhacday gudiga taakulaynta oo ay ku jirtaa waa ka gudoonay waanu mahadnaqayna dhamaan walaalaha Soomaaliland ee Bristol degan ee lacagtaas soo ururiyay waxaanu Ilaahay idinkii ballan qaadayna inaan u gaarsino dadkii loogu talagalay jazaakumullaah khayr Ilaahay ha idinku ilaaliyo ubadka iyo dunida halka ku haysaanba Ilaahayna ha idinka aqbalo waa waynu garanayna waqti khayr laba inuu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaaba ayaynu ku jirnaa marka way idinka gudoonay Ilaahayna idinka abaalmariyo gudidina ayagoo isku dhawaa u mahadnaqayna inta joogta iyo inta ka maqanba waxaan la jazaakumullaah khayr waana gudoonay wali waxa socda deeq ururinta iyo taakulaynta lala garab taagan yahay walaalihii dhibaatooyinka ka soo gaadhay suuqa waheen ay kaga burburtay ganacsigoodii iyo hayntoodiba Hamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.